بسم الله الرحمن الرحيم وعنو ونقصن دا وضيال صاحبيال ميلك سوى جوكتان كو سوى دا وادا برنامج كا فلانقين تا عالم كا واسده دي, دي طبان كا بشا تودبا ساند كا لباكون لبا تاني أفر قودة بدا قيبتان ان كو اغان دو نوحا كمي دا معلومات دي يو بيه سوى كرد تاني يتوين تاني هوري توركي غر دن كيسا وحو امو قنا يا انو دون ايا كفا ايديس ايا غلبايت كا قارا دا أفريكا. ايو فرصدا هالكاسي كا wafdiguu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda taliyaha sirdoonka wasiirka gaashaandhigga mas-uuliyiinta shirkadda baykar iyo xubno kale oo gaaray maanta magaalada niyaami caasimada dalka nejer dhankiisa turkiga ma halkaas ayuu doonayaa inuu keyraadka dhex yaallo uu ka faaidaysto maxay tahay howlgalka cusub ee xoogogiska cabinta ee falastiiniyiinta ay soo kordhiyeen adeegsiga qoriga shiishka qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doonaa إيه ملاحظة إسرائيل أو وانو وإنه يحيى سينوار إسديبا أريمه ها الصودي الأيام فلنقين يا دقيقة ها الصوص إن شاء الله حقق إسكعبين ايه تا فلسطينين تا وحل الصوب بحين فرصة مع الصوب وحل غور إنك استو إستراتيجية دا أي قيبة كتاهي هدنا حقق وحل الشجع معلمي الصود عفوا إني حقق أي سارين ورر أديك سنة يقرأ الغول اللي ألغو غبرت المامي سنة يعيد مدى إسرائيل وحل الشيء مركب إن ما لهم هني حقيقة أي هكيا استعمال كجنتال كعلياصيني بقوليشن ينقاقي إذا ما ده يسمين ينسد يعرضه تقال كإسرائيلي صنعه غارسون وحنا حاتم الفلاحي فلنقيدن كمل ترقية هاي واستراتيجية كم ده حوجك يسكع بين تي فلسطيني تفرسمون كاستعمال يعن مركب كده تقال لما ين مجال هذا غزة محاي لي وحاء مرو الباء أديسني ين استراتيجية جهوريريني صعيد إذا ما إسرائيل oo marka ay ku mashquulaan Ma in ay la dagaalamaan ciidanka adeegsanaya qoriga snipka waaa dhinaca kalg waam araoob maalmihiugu dambeey waay ooga saarayeen weerarada sida tooskaa loogu qaadayo dhismayaasha cidamada sral ay deegaansadaan iyado oo mar dhulka eh, looga soo baxayo mar howlgal dhabagal lag samynayo yn dhowr howlgal ayy samynyn oogagu laakiin hadda waxaa la sheegay todobaadyadan ina xooga a saareen qoriga naipka iyag ku bartimaamxubnaagmuhimsan dsidakooxkooxdisulaorgnwaab badan ayukaadiskacabintaee falatiiniyinta marka ore waa in dhaqdhaqaaqooda aan lala socon waa tan labaad inaysan istimaalnn qori dhawaaqiisa lawada maqlayo kaasoo ugu yaraan sahli karaya in lasoo dabagalo lana ogaado halkaay kasoo tuureen tan saddexaadna waxay tahay inay kamirada kala soconayaandhaqdhaqaaqa ciidamada israil sidoo kale istraatiijiyadaa lasoo baxeen xoggiska cabintaee falastiiniyiintu waxaa lagu sheegay ina tayina si wadajiraushaqeeyaan markaan halka markii hore a kooxkoox u bixi jireen oo hwlgal ausoo samynjireamusoo fulinjireen hada rqud ytamdhism ayy wada imanayaan amroyioodayy rakibanayaan dhaqdhaaaq ayay la socdaan waxay isticmaalaan istraatiijiyad kale oo iyadana dhaawac hooggan gaarsiisay ciidamada israeil taa oo ah in miinooyinka shabaad loo yaqaano lagu soo aaso meelo fog fog kadibna rumuudka loo taabto ciidamada israail marka ay usoo dhawaadaan gaadiidkooda goobta miinooyinka lagu aasay qoriga snaipeka waxa uu falanqeeyaya xaatim kriam alfallaaxi uu leeyahay wuxuu u suura gelinayaa inay meel dheer a kala socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada israeil

waana qori sidoo kale a iyagana ay ikhtiraac badan ay ku sameeyeen xoogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta lagu sameeyey gudaha magaalada gaza laguna magac daray qoriga alquol dhinaca kale israa'iiliyiintu waxay taagan yihiin annaga isma dhiibayno waa inuu isdhiibaa yaxya sinwar weliba sidaasi waxaa dhahaya ee qaar ka mid a golaha wasiirada israaiil laba ka mid a golaha wasiirada israaiil ayaa maanta si rasmi uga soo horjeestay in israaiil cadaadiska dibadda ee saaran ay aqbasho sidaa daraadeed da isdhiibaan maxaabiistii e la isdhaafsado labadaas wasiirna waa lagu yaqaanaa waa labada wasiir ee ugu wa adag ee garabka midig ee xisbiga netanyahu uu hogaamiyo waa wasiirka maaliyadda bezalal smotrig ninka la yiraahdo iyo e wasiirka amniga qaranka itmir bingavir bingavirna maanta xoog ayuuba ku galay masaajidka alasa

haddii ciidamada israaiil ay aaga viladelfia ay ka baxaan waxaay ka dhigan tahay buu yidi in xoogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta dib ay usoo noolaan doonaan sidaa daraaddeed waa inay halkaas ciidamadeenna ay ku sugnaadaan mana aqbali doona buu leeyahay heshiis kasta isaga iyo bin gafir ninka lagu magacaabo dhowr jeer ayay ku hanjabeen inay golaha wasiirada isaga bixi doonaan haddii binyamin netanyahu uu aqbalo qorshaha la doonayo in maxaabiista la sku dhaafsado axad ukorhinlhayd qybtosaragtidadakureeb aadbaad umahadsantahay markaan aana eegna turkiga wafdi heerkiisa aada u sarreeyo uuna hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda turkiga hakan fidaan ayaa maanta booqasho waxay ku tageen magaalada niyaami ee caasimadda dalka nijer waxaana ujeedada socdaalka lagu sheegay inuu daaran yahay sidii turkiga uu wada shaqayn buuxda ula samayn lahaa dowladaha ku yaalla galbeedka qaaradda afrika weliba ay meelo badan ay ka wada shaqayn lahaayeen wefdiga wasiirka gaashaandhigga ee maanta gaaray magaalada niyaami waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda hakaan fidaan waxaa qeybka a wasiirka gaashaandhigga yashaar guller wasiirka tamarta iyo kheyraadka ee dowladda turkiga iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda turkiga ibrahim kaalin waxaa sidoo kale lagu waramayaa inuu qeyb uu ka yahay agaasimaha warshadaha difaaca ee madaxtooyada dowladda turkiga halo gurgoon iyo xubno kale oo ka socda shirkada baykar مسؤولين أنت انتان لأيك اني تاقان مغالا نيامي واحسا هلا ما أهان وليبا وقت حاضر كان تركيا او اوصو ديرو قبالكا قلبيتكا وزير كا, كا, كا رماه دي تركي يدو لادا تركيغا وحو المي ساه دالكا نيجر باكاري يو سنگارا وحي كاو دا هلين صحافة دا يسيو دا جير او لا هلين وزير ان رئيس الوزارة دا علي محمد امين أرمدورا دورا ايه waxaa diiradda la saaray arrimaha tamarta gaashaandhigga sirdoonka iyo sidoo kale arinta ku saabsan ee maalgashii turkiga uu ku sameeyo galbeedka qaaradda afrika gaar ahaan dalka najer sidaan ognahay najer iyo waddamo kale oo galbeedka qaaradda afrika ku yaala waxaa laga eriyay faransiiska iyo dowladihii kale ee reer galbeedka ruushka halkaasi saamayn weyn ayuu ku leeyahay shiinahana sidoo kale لكن سامين تشينا هوا دين عدا قالا ها اي ارمكا لا اي مشاريع ترى او انت بدن ديمو او كوهر قيو دلالكا قلبيتكا قارا دا افريكا ايو قودا هان افريكا او قودن بينا او قاتو وحيابا ها او قومي همسان دلالكا روشكا اسبهيس من اللي او لغا سميه قلبيتكا قارا دا افريكا ايو كل اي هاي وحا كلاو او دونا يا انو هالكاس او او إيه در كوي بدالي لها وحانا او سميه قو تادا لاغو مقعدري قو تادا افريكا سالي وحي او بدن تا ليبيا inuu noqon doono isbahaysigan cusub ee, ee Ma la sameeyey waa mid lagula dagaalamayo reer galbeedka gaar ahaan ururka ecos ee wadamada galbeedka qaaradda africa oo dhaqaalaha iyo waxyaaba kale ay ku midaysnaayeen maadaama saddexda dowladood ee najer iyo e maali iyo e burkina faso ay e isaga baxeen ururkan hadda turkiga wuxuu doonayaa dhankiisi inuu heyraadka wadamadan yaal o ka faaideysto si gaar ahaaneed wuxuu doonayaa macdanta najer taalla dahabka tirada badan ee burkina faso sidoo kalena ivrycost

turkiga markiisa wuxuu doonayaa inuu arrintan uu ka faa-idaysto midna maanka ku hay ma ahan wax sahlan in wasiirka gaashaandhigga taliyaha sirdoonka wasiirka arrimaha dibadda mas-uuliyiin shirkadaha difaaca qaabilsan hal mar loo soo diro dal ku yaalla galbeedka qaaradda afrika dhinaca kale maxkamad ku taalla dalka turkiga ayaa xabsidaa'in waxy ku xukuntay ilaa iyo toddoba-iyo toban ruux kuwaasoo la sheegay in lagu eedeeyo inay qayb a ka ahaayeen afgambi fashilmay oo horay dalka turkiga kaga dhacay maxkamadda <muchemad> sare ee dalka turkiga ayaa mar kale waxaa lagu warramayaa inay xukun ku riday xubnahan maadaama ay hore ay racfaanay u qaateen waxaana lagu eedeeyey inay qayb e ka ahaayeen afgambigii fashilmay ee kii sidaay e baahisay wakaalada wararkae anaadol ee dalka turkiga arintan waxay kusoo beegmaysaa saddex maalod un kadib markii sideed sane guuradii kasoo wareegatay afgambigaasi looga dabaaldegay guud ahaan gobolada dalkani turkigmat falankayntii guud ahaan ay qaybtaan waa naga intaa mid lamid intaan ku kulmi doona nabadgelyo